guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Muroodi Jeex iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa sheegay in la joojiyay guud ahaan basaska isaga kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa labada cishe ugu horeeya ciid waxana ay sheegeen in la xadidi doono is socodka gudaha magaalada Hargeysa hase yeeshee ay dadku isticmaali karaan gawaadhidooda u qaaska soo sheegtay guddida heer qaran waxa soo saartay ama amir ka koobnaa ilaa 9 qodob oo ku wajahna xaaladan xanuunka iyo maxay leeyahay salaada ciid al fitriga iyo sidii qaabka inuu yidhi jirnay qaabka duwan loo yidhiyo sanadkan saa taliyaha ciidanka hore u sheegay iyo barasaabkuba way xayiran tahay gobolka sabab halkiis ku xayiran yahay barasaabada gobolada iyo maayirada gobolada waxaan farayaa sida shalayba taararka aan idinku soo dirnay in amaamirta sida loo fuliyo oo barasaab kastaaba gobolkiisa uu xayirto gobol gobol u gudbiya ma jirto gobol gobol u soo baxaya ma jirto barasaab walba waxa laga rabaa iyo meeyar walba gobolka uu mas-uul ka yahay iyo tuulaha uu mas-uul ka yahay labada maalmood ee ciidda wax soo geli karaan ma jiraan wax ka bixi karaan ma jiraan xaaladaha jira awgood inagoo maxay ahayday dadka u kala joojinayna taana taasaan odhanayaa in goobaha ciyaaraha uu sheegay taliyo waa kuwa Hargeysa iyo kuwa gobollada oo dhan Hargeysa qura ma amaamirta la bixinaya waa gobollada dalka oo dhan ay qoreen guddidu marka waxaan leeyahay labada maalmood dadku ha iska adkaystaan nin waliba isagu booliis ha noqdo baslahu booliis ha noqdo shacabku booliis ha noqdo nimanka gaadiidka wada basaska baska waa ogtiino awal horeba waxaanu nidhi 15 qof ha fuulaan maalintii markii hore oo loo xadiday oo guddidu xadiday markii laakiin berri iid noqoto 15 qof iyo 70 qof ayna fuuleen waynu ognahay markaasaa maadaama ay noqotay waxay guddidu soo saartay in basku labada maalmood iska joogo dankiisa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland waxaana uu heegan geliyay ciidamada booliska Soomaaliland sidii awaamirtaasi ay u dhaqangeli lahaayeen waxaan amar ku siinayaa oo ku farayaa inay u diyaar garoobaan si adag shaqo adag u diyaar garoobaan nabadgelyada inay maaragtay albaab kasta istaagaan u diyaar garoobaan shaqooyinkooda way yaqaaneen ayaamahan oo kale ay wajahaan ay qabtaan inay seexanin soo jeedaan dhaqdhaqaaqa gudaha oo dhan la socdaan iyadoo heegan aynu galay oo amarka heeganku hor u baxay waxaan mar labaad idin farayaa inaynu diyaar garowno goobaha muhiimka ah oo dhan aynu isla ogeyna aynu ilgaara ku hayno meelaha aynu dhaqdhaqaaqa u filaynana waxay doonaan ha ahaadaan dhinaca cadowga gudahana aynu isha ku hayno iyadoo iidaha la iskaga tala galo cadow kale aanu ogna ma jiree iidaha lagu tala galo inuu maaragtay sideedaba ciidanku inuu dhaqdhaqaaq iyo maaragtay waxaamaaragtay nabad sharu tookay nabad waxba kuma yeesheen taa waynu diyaar garoobi waxaa kaloon ciidanka booliiska faraya maadaama ciidan cudurkan dunida khalkhaliya awgeed go-aamo laga soo saaray oo madaxda sare go-aamo ka soo saartay oo maaragtay aan ciiddii la isugu imanayno goobi ciidda aan lagu tukanayn oo masaajidadii aynu hore ogeyn oo maaragtay isu socodkii iyo maaragtay wixii oo dhan la joojiyey waxaan ciidanka booliiska farayaa inay horta goobihii lagu ciidi jiray oo dhan isagoo dadkeennu taa og oo qof waliba inuu gurigiisa ku tukada loo sheegay oo qof waliba xanuunkaa xuga inuu jiro uu ogyahay oo la doonayo dhammaanteen inuu fikirayn inuu maaragtay caafimaad qabka shaqsigeenna iyo qoyskeenna iyo waddankeennaba aynu ka fikirro ayaa haddana waxaa maaragtay aynu u diyaar garoobaynaa ciidan baynu dhigi doonaa dadweynaha waxaanu u sheegaynaa goobihii lagu ciidi jiro dhan in ciidan la dhigi doono oo maaragtay ciidan joogo oo cid isu timaadana aan la ogolayn ciidanaana isugu iman karin taas waa qodob qodobka labaad gobollada laysuma socon karo nin waliba ha maqlo laysuma socon karo Hargeysa berbera uma bixi karto Boorama uma bixi karto Boorama Hargeysa uma soo bixi karto Berberi Hargeysa uma soo bixi karto Burca uma bixi karto Burca berbera uma bixi karto Laascaano uma bixi karto ceerigaabana sidaasi leeg gobol walba gobolka kale uma bixi karo labada cishee ciidda waa la joojiyey socodka
iyadoo muhiimada weyn ay tahay lana doonayo inaan isku sii u fahamno caafimaadka maaragta iyo xanuunkan ka hortagiisa sababtoo ah ciladii xanuunkan waxay noqotay ama siduu u fidaya waxay noqotay isdhexgalka bini'aadmiga ciidanka booliska waxaan farayaa meelihii aynu isla ogeyn ee aynu isu cayinay inay si adag u ilaaliyaan dadweynahana waxaan u sheegayaa ninka isku daya inuu ama berbero tago intuu hargeysa ka tago ama uu gobol kale tago inaanu socon karayn lana qabanayo tallaabo sharcigana laga qaadi doono waayo qofka waxaan u fahmaynaa waxaan u fahmaynaa inuu qofkaasu dheg jale ku siin waayey ama amiirtii dowladda garanna kari waayey inuu xakameeyo naftiisa iyo nafta ehelkiisa iyo nafta waddankiisa xanuunka inuu ku xakameeyo inuu fahmi kari waayey baan u dareemaynaa gudaha magaalooyinka lama ogola basasku lama ogola labada cisho ee ciidda lama ogola shirkadaha waxaa lagu adkaynayaa loo sheegayaa basaska yay soconin dhib ma laha baabuurta yaryar hadday socoto oo maaragtay ay magaalooyinka dhexdeeda socoto oo maaragtay magaalooyinka dusheeda ay gaadhgaadho oo ciyaalkaaga haddaad iminka geynayso balligubada sokadeeda geedahaad soo daawadsiinayso cid kugu qabsanaysa ma jirto dadweynuhu inu taa aad u fahmaa